الرحيم الحمد لله رب العالمين وقهرين إلهي بمهد له وحن آدي ياد قفر أحسن هاي ونقول قهد لي أفكى صدحي الله تنك ماير إن مدن مدحويني أتفي عن شرف لي وقيمة لي أنوقع بشي مركي وزارة داريماه قدها نوقد بسنة عطسيقية إنا نتعلن إنا مدحوينه لكل أنه islamarkii boo wasaaraduna iyaduna ay ka hawlgashay sidii ugu habboonayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu dhirinaynaa anaga aqbashay inad si fiican oo qurux badan noo soo dhaweysay oo hore uu kaaga mahadcelinay mudan madaxweyne waxaanu nahay bil xaqiiqatan sidii la isku raacay midhihii aad soo saartay adigu hadaanu nahay dhalinyarta waxaanu nahay ubadkii adu aad soo tabacday ee 30 sano ka hor aad u gashay duurka waxaan ku faraxsanahay inaad maanta nu hoggaamisid insha Allah bi idnillaahi kariimna mustaqbalkana inaanu ku garab taagnaano ayaan ku ballan qaadaynaa mudane madaxweyne maxaa yeelay waxa weeyaan dadoorkii aabahaad noogu jirta maayarada 23 maayar iyo dowladda dhexba waxa weeyaan waa xubin keliya xubintaa keliya ee wada shaqeynaysa ee quruxda dowladnimo marka laga hadlayana waa dowladda hoose hayle adeegyada inta ugu badan dawladaha hoos bixiya haday wada fool xun tahay iyo hadu caafimaad si yahayba cabashada cid ugu badan ay marka hore shaqada leh ay ku dhacaysa waxa weyn waa dawladaha hoose is ciibta ciibteeda lana de wax la oranayo madaxweynihii baan naga hagaajinin saadaradda waxaan ku balan qaadanay mudan madaxweyne inaannu ka hagaajino oo nu ka qurxino dalka si guud waad ku mahadsantay madaxweyne adiga iyo golaha wasiiraduba iyo xisbiga kulmiye oo ka joogo gudoomiye ku xigeenka Axmed Cabdi Dheere waan kaaga mahadcelinaynaa maayradana waxaan leeyahay Hargeysa ku soo dhawaada sidaan idin soo dhaweynay baan idin soo dhaweynaa diyaar baad idinahay aad baad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan aad ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group